maayarka magaalada Borama oo maalmihii u dambeeyay hawlo shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa gaar ahaan wadanka Burundi ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Borama ee uu maayarka ka yahay waxaana maayarka oo la hadlayay saxaafadda kala duwan uu ugu horeyn ka waramay ujeedadii socdaalkiisa ugu baxay dalkaasi maayarka magaalada Borama Suleymaan Xasan Xadi oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxa hadaladiisa ka mid ahaa safarka wuxuu ahaa Bujumbura Burundi ayuu ahaa hawshan tagnina waxay ahayd hawl safarkaygii hore ee aan ku tagnay caruushada la socday balan qaadiyo ama kulamo aan la yeelanay ururka geeska Afrika ee dawladaha hoose ayuu ahaa kaasoo afar wadan oo Soomaaliland ka mid tahay ay soo codsadeen in ka mid noqosho ururka oo lagu mideeyay ururada dawladaha hoose ee Afrika marka Soomaaliland wuxuu noqday wadanka kaliya ee la aqoonsaday inuu ka mid noqdo waxa la soo bandhigay waxa wax qabadka degmooyinka ka qabsoomay sida u dhanaayeen tatana way ahayd runtii dhinacna motivation bay ahayd dhinacna waxay aragtay wixii qabatayna soo bandhigto waa soo bandhignay runtii in aadna waa la noogu mahadnaqay halka aan gaarnay iyo dhaqaalaha degmada sida uu yahay waa mid isqaadan weeyo runtii qoladii hay'adda hay'adda madaxa GBLG-ga gaar ahaan joogtina balanqaad afoo ka soo baxay way jireen oo ku mutaysanay wixii aan soo barsid kareyna soo jeeday balanqaad oo noo fidiyay oo noogu mahadnaqayno oo ku kasbanay wax qabadka ay la timid degmada geesta kale xogayaha fulinta ee dawladda hoose ee degmada Borama mudane Xasan Yuusuf Riiraash oo maanta aanu ku booqanay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka waramay heerka qabashada cashuuraha dawladda hoose ee degmada Borama waxaanu fariin dheer u diray beeralayda iyo cid kasta oo lagu leeyahay cashuuraha ku waajibka ah inay iska bixiyaan waxa kale xagan aan fariin u faraya dadka beeralayda lacagtii laga guriyo waa la bilaabay waxaana beer walba lacagtii ha iska keento mar kale waxa uu xogayuu fariin u diray dadka reer Borama inay ka qayb qaataan horumarinta bilicda iyo nadaafadda Borama waxaana bulshada inay biyaha ka leexiyaan oo drainage-ka loogu talagalay ku daayaan qashinkana guryahooda iyo hareerahooda ay ka dheereeyaan sababtoo caafimaadka iyo roobka da'ayay haddii qashinka la qaadi waayo caafimaad darro ayaa imanaysa marka waxaan leenahay dadka meelaha goobaha loogu talagalay qashinka hala geeyo goobtan waxa ka qaadaysa shirkadda qashinka la wareegtay ee horseed anagana ku dul eegayna marka goobaha qashinka ha geeyaan qashinkana ha iska bixiyaan lacagtiisa caafimaadka si uuna dib inoogu keeno Maxamed Abdullaahi Dabshid Atayat.com magaalada Borama.